سياسي رشيد جامع دري او كميدا سياسيين تري سوماليلان انت بدن نكهالا حالات كستو دلك كتاقان ايان مانتا وحكوي ديني حالات دلك غارهان وده هدلد سوماليلان يا سوماليا اي مالمه يقدم بي اي هدل هايين سلادين اي مدح نقميد كواسي او كهلا يي سياسي رشيد جامع دري اي وحو شاقي ان سلادين تا ان لو دوران inay soo fargeliyaan siyaasadda balse ay ka hadlaan arrimaha dhaqanka xukuumadda Soomaaliland waxa ugu baaqay inay arintaasii wax ka qabato baaqyada kala duwan ee ka soo baxaya salaadintaasi haajadan imika aad weydiisay salaadintu ka hadashay salaadintu dhaqan bay u idmay yihiin dhaqan sultanku waa sultan inuu dhaqanka iyo dadka wixii iyo لكن ولدي سياسة برينان وايدن تنبه كهور ما يحين أنه نير ميهي وحنسو كاري سلطان عبد الرحمن سلطان ديري يه سلطان عبد الله سلطان ديري وطل كسلاتين كأبانا نوع عرورة كوبر باري تهدير نمن وحمهيمو لوغو يرمو يعني iman meelaha wax ka yiraahda ma yahay waayay waxa keenay siyaasad xumada jamhuuriyadda Soomaaliland imika waxan ku soo koobaya rag hadlay ee buur madow koob ka yahay ee salaadinta kale ee sultan xasan iyo sultan maxamed ka yihiin waa raggii siyaasadda dalka iyo madaxweynaha jooga aan u tirinaynay isku amba dhisay amba u tabcay haddaan idee waxaan isku ogeyn waa niman qalad ah oo waa fi dalaal mubiin waxaan hubinaynaa war waxaan talo madaxweynaha hadday waa kuwii sogaayay maamulbay dhisay u dhiibtay waxaana kaloon leenahay ninkii wasiirka ahaa ee hadlay wasiirkii hadlay habeen xalay waa inuu ka dhabeeyaa ambaha xumaato ambaha samaato xukuumad baa waxan inay ka hadashatay waa kow jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyarada iyo dadkii soo dagaalamay iyo ummadda ku noolay wada hadalkan maba jeclaba kow waxaan se leeyahay saaka dowlad ciidan bay u leenahay qaran oo ilaa iyo daraf ilaa iyo daraf jooga oo weli kuwii bidha waxaynu leenahay iska hadlays dhaliile xukuumad amarkeedu saak gaarayo saylac ilaa iyo ceelaayo waxaynu leenahay shacab u heelan oo inuu iskarab taago markii qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland meel adag taagan tahay ayuu leenahay ciddanu la hadalee intaa leh ma garanayno 1991 baanu siyaasigii ugu qadiirsanaa Soomaali ee la wada yaqaan ka diidnay Cumar Cabdi Qaalib oo goob joog ahayn halkii loogu anagoo jidda joogna Cabdiraxmaan Tuur baanu ka diidnay Ismaaciil Buubaayo jaamac yare iyo Hebel baanu ka diidnay Hashan Gaadaweyn oo libaax uga gaboon waayay inuu golayaco uga tagaa waa soo gooy ma jirto walaa Suudaan baan wax loo sheegi karin walaa wax axmed abiye soo abuuray baan loo sheegi karin walaa wax loo daba taagan yahay ra'iisul wasaaraha yaree miskiinkeed muddo hal dhukaan qabta ee la yiraahdo in khayre loo daba joogo ayaana ogolayn wada hadal baanan ogolayn haddii se uu loo doono loo baahdo dee xukuumad baa wigman wixii kale ka hadlaa waa baatil baanu leenahay حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيس